halkani waa qorinay media oo aad uga barateen inaad ka maqashaan dhaqankii iyo hidihii soomaalida hore, taasoo u gaara qorinay media. Subscribe si aad u maqashay taariikhdii hore ee aad arkay media. Haddana waxaan idin haynaa taariikhdii Salaam Cadaabi iyo codkii Maxamed Faarax Kidaaja. Dhegeysi wanaagsan. dhegeystayaal, waxaa jira halabuurka tirinta maansada hibada loo siiyey waxyaalo badan oo uu dadka kala dheer yahay. Marka koowaad, awood aan lala wadaagin ayuu u leeyahay nuxurka dhacdooyinka isaga soo mara ama uu goobjooga u ahaa inuu maankiisa ku weeleeyo. Marka labaadna, dhaqsuu wax u gartaa oo halabuurka dhabta ah iyo demiinnimo dhulka iyo xidiguhu intay isu jiraan ayay isu jiraan. Tilmaamahaas halabuurada dhabta ah aan u sheegay waxaynu garowsan karaynaa marka aan u kuurgallo iyaga oo aan waxbarasho rasmi ah u lahayn, sidii ay qaarkood u abaareen ee ay wax uga yidhaahdeen kasimooyin ad adag oo xataa ragga aqoonta gaarka ah u leh ay marar badan ku tulantuloodaan. Kasimooyinkaas waxaa ka mid ah diinta Islaamka oo ah caqiidada keli ah ee ummaddu aaminsan tahay, ku soqoran afka carabiga oo ah af si walba uga duwan af soomaaliga. Iyada oo ay dhibaatadaasi jirto, ayaa haddana culimmadii hore ee soomaalidu waxay ku guulaysteen si wacan inay dad badan u aflixiyaan bulshada dhexdeedana diinta ku faafiyaan ilaa ay dhaqan u noqotay hiddaheedana ay ku dhex milantay. Sidaas culimmadu ha u baahisay, haddana dadka oo idiri aqoonta diinta heer fiican kama wada gaarsiisnayn, sideedana ma jirto bulsho qof waliba uu diintiisa aqoon sare u leeyahay. Meel walba dadku waa culimmo iyo caamo, waa in barashada diinta waqti dheeraada siisa kana yool gaadha, iyo in inta lagu cibaadaysto oo qura iskaa kaaftoonta. Had yeesheerna diinta barashadeeda inta u gooday inta kale ayaa badan. Dadweyne cilmi dhagoodka iyo wacdiga culimmada ayuu isku filaysiiyaa. Hadduu ugu bataana wuxuu wax ka bartaa shuruudaha, cilaadooyinka qaarkood iyo mabaadi'da guud ee ruuxa muslimka lama huraanka u ah. Dadweynahaas wacdiga iyo waanada culimmada dhagaysan jiray ayaa haddaba weligood kala fahmo badnaa. Waxaana ugu darraa halabuurada, kuwaasoo markii ay diinta maansada la aadaan loo marayn karo inay muddo dheer xad cilmi ku raageen. Badankooduna sidaas ma ahayne waxaa kaalmeeyey dareenka maansayahanimo iyo fahmada uu kolka horaba eebba ku galladay dadka kalena ay dheer yihiin. Haddaba si aanu doodaas daliil uga helo, waxaanu soo qaadanaynaa gabayaa soomaali inta tixiihiisa wax ka taqaanay ay u qirsan tahay inuu raca holo geli karo. Waa salaan carabay oo lagu malowan yahay 1944-nadii bartamahooda inuu xisaabtay. Wuxuu ahaa badmareen maraakiibta ka xoogsada dalka dibaddiisana muddo dheer ku noolaa. taasina waxay u suura gelisay inuu barto afaf shisheeye oo carabiga iyo hindigu ay ka mid yihiin. Badmadayn ha ahaadee, haddana markaa ka hor iyo kadibba wuxuu salaan ahaa nin miyigana in door ku noolaa kana qayb qaata wax alla wixii hidde ahaa oo raacatadii soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay. Rag badan ayay isu gabiyeen, waana ninkii tiriyey tixdii mayn la baxday oo lagu tiriyo gabayada diradiraha ee soomaalidu taqaan kuwa ugu ba-an uguna tayada sarreeya. Dagaalkii markuu gaboobay ayuu go-aansaday inuu eebbe u toobad celiyo. Wuxuu dib u milicsaday, dabadeedna aqoonsaday wixii uu dembi soo galay. Mar keliya ayaa waxaa hortiisa looga muujiyey dantaan moogidii uu ku soo raagay iyo wacdaraha aakhiro kaga horreeya ee culimmadu ay isaga oo kale ugu dardaar warisay. Wuxuu xusuustaa maalinta la ysa soo saari doono ee aadanaha mid waliba warqadda xisaabtiisa uu daalacan doono, maalinta uu muslimku gaalada ku weysan doono ee labada waddo la kala qaabsiin doono. wuxuu ka walwalay maalintaa la yaab kale ee uusan hubin dhinaca uu eebba ku biirin doono. ilaah buu markaa u qiranayaa inuusan oofin ballankii horreeyey ee uu la galay, dabadeedna isaga oo aan xiriirtiisa ka rajo dhigin ayuu guddoonsanayaa bal iyadaa xiriirka ilaah iyo addoommadiisa u horreysa inuu salaada tukado. kolkaas buu gabaygan ku yidhi, cabdiyow, wadaaciya adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa, wahana ii dheere
فرعونكي وسيرادة كنارة واريادة كيحدي وارسينة أبيدو كعلاواسا نرشي هكرا وريتا وغهري وحد حولاد ودكو كما أكون نبيدي إنا قوينا يا نفل آدم كما ويل بضنين واسكيد دلاية وحي اللو مسوهوبين تبذيل واقي دبذيلة نكي ولي مبقرتو يسوقي وانو هلي هيد هلا وريي شيخ يا ولاد ورعيدي دين تحول مضو وركي شيكتي إيو وانا ذا دبهي وعد النوم الله ابني نفتا ولفت شيدانب وتع عذر وفاق ملك هدان ولد إلى عاوة يسقوا خلقك وهو وكيل وانو نحا هين وشي قذب لو يركرول هدو حقا يويديو الله يو والعان كان قبو إيو والي إني ماذا هذا والنكيل كديري ذا قد كان ويتي خوف هاين وايها إيها يستا إيا دنبق ويرشي بحشي هري ورن وليض النوغتين واغلدوا إيها يوحش بقبورها انت هذي قوي هل يسو إبو والعذا يوقبين وقد عذابين ده ما انتان وحوستنا مقنين وحد انت أظنتي وأنكو وذا واقف إيها وعدك ميعادك قارضا ورينكا هدي لو الديانات مثل إنه كو يرسدو أضعوا عيد راتاس الميسان كإنا وافي النقن واسن كحساب تان ولد وخير نقن هدو وين إيقيهلو يئنا ولا بذا كل عويل انتيهو قوي عان تخاطومو وحي النقن وراغذي ذو وافقت شيران هبسلوا والولياي وإحنا ما هي القيس أي أرهني إيو عالبحي ضدكم لبا وضو قاضيا وذا هي هيان مدينة مدو ويعان كارين أم وذا اكتمينا وسطينا مرها ناسية كنظا وحو لحيياي مقا إنا نفتي ذا أول قمو آخرها وعاني وسلم مني أنا هاي سان وافين عهد كي وان وان تنروريت انتان سيدا وحوغا عقا وقت جما انتو كذو قدرة واتبو حقيم لقي السيال قرانك إيا لقبيه سيدتك أي وحو قبل الله بنيه لسيدا الدريمي كران وحا تحلى السلام كوكو أن دلوع لقال كميدا آي لها قرانك إيا كهر الله مقالة قيامها لكل مدون إيا وليبا كوا كهر الله حلقة أولي حيا قدرة إيا تصوب حنت الدنبي كلك معدبا انت ديسة قران كرايسة قبياقو وحامو mar walba oo aan dib ugu noqdo amaba aan ka kordhaco to kamid ah taxaha tirada yar ee raaga ogaas warfaa naga soo gaaray waxaan kala kulmaa macaan iyo murti hor leh sidii cadadan la oo igu tagay ayaan u sii shaqada tudac walba waxa iga soo baxa macna cusub oo awal iga diimoona isaga dawligiiba ku duugna madaxa maankaba waxaan u ruuxaa falsamida isku sargoynta meedisira iyo xulasho wanaagga erayada ku haboon kolba ujeedada uu maanta ka maansoonayo markaas baan u garaabaa soomaalidii qarnigii 19aad ee hormuudnimadiisa u kala bayri weyday dabadeedna calanka maansada inta u gacan gelisay uga wada hadhay ragowaas wuxuu inooga tegay maanta qurux iyo quruudba isku darsatay kixo ay midiba ujeedo gaara xambaarsan tahay dhammaantoodse ay fartiisu ku wada taal waxaa ka mid a qaar jacayl ah oo haddaanay iyagu jireen maansadeennii hore ay dareenkaasba ka marraan lahayd waxaa iyagana laga hayaa tixo calaacal ah kuwo baroor diiq ah tu ammaan faras ah iyo weliba kuwo uu ugu halceliyey maansayahano kale oo ay isqoomeen ujeedooyinkaas oo badidoodi la wada maqlay ka sokow raaga wuxuu tiriya geeraan uu geera ku tilmaamay kaasoo aan filaayo bulshada soomaalida inuusan si baahsan ugu wada dhex fidin sida uu u tirsan yahay iyo macnahaba kolkaad u fiirsato waa geeraar meelo dhowr ah kaga duwan maansada ku saabsan ammaanta geela ee ay suugaanta soomaalidu hodanka ka tahay ammaan qayaxantiisu ma ahee wuxuu si kooban u soo bandhigayaa waxdheefka xadiga weyn leh ee uu meesigaasi u lahaa soomaalida raacatada ahayd ee xilligiisii iyo tii ka dambeysay labadaba habka uu soo jeedinayo iyo qayb walba weydiinta ashqaraarka huwan ee uu ku idlaynayo ayaa qasbaya ammaantu inay innaga inaga timaado iyada oo gabayaagu aanu afka inoogu tirayn dhinaca kale maansayahanada soomaalidu kolka ay geera ammaanayaan waxay qayb weyn ka siiyaan baarqabka nirgaha dhala iyo xilliga uu quuqan yahay tilmaamaha la yaab kale ee ula soo baxo hiddahaas isaga ahraaga wuu ka bayray tilmaanta baarqabkana wuxuu ka doorbiday tilmaanta awoodda iyo waxdheefka lagu qabo awlka gurgur gaadiidka aan la-aantiis qoys reer miyi ah dhaqmi karin abaarna ka soo doogi karin dhammaadka tixda ayuu inagu xusuusinayaa sida awlka loo raro iyo culayska guradiisa la saaro ee maalinta la geediyo uu dusha u ridan karo dad duunyo iyo saabaanba sidoo kale wuxuu malahayga raagga ku kareyeystay geeraarkan uu inagu dareensiinayaa qoyska ama ninka geela leh raaxada nafsadeed ee maanshaysa mar walba oo uu milicsado kelimada horweynka iyo hareeradaba leh ee xeryaha uga buuxa iyo sida ay kasu ugu qabowdo waaberiga marka nirgaha oo dal isaga qaado ee uu ololkeedu isu baxo wuxuu yidhi
gucgucdeeda arooriyiiyo isku gaagixinteeda away gooha wanaataay qurxankii habilaad cidka ooga dawaamay dayaxoo galka diiday dhulka ooga sariiray dhirta oo gabalkeed iyo garaskiiba har waayay oo waxaana gaasir noqdeen iyadaa la gumriyoon qarankeeda gabayne awigeeda hallaaxaay xumbadii gadfanay hadduu geedku dareero oo barqin loo gambaraaso oo arina boodka ku gaabto guduudkeeda arooriyo indhaha waa gashinkoode awey reere gobeeya ee xeryihii ginginna gabxadaalaliyaad oo gasaar looga hayaamay kolka waagu guduuto korankeeda la gaato haddaan soo garba duubo oo ganka loo kabadeeyo ambaarkii gudbanaa iyo gantaalo udubkii xarga loogu gunto in gadaan liya dhiil iyo garadii waxartii iyo gurboodkii yaryaraa iyo gardaaray nirigtii iyo midka gaadha tolay iyo ka gamuunka daleeyiyo gaaleefey mindidii intaasaan guradiisa gaarba gaar u dhigaa dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giito asaan heega ka gooyo galow buu u kacaayo hadduu wiilku garqaado gurguurtow lama gaaree awagaatamihi dhegaystayaal garaarkii waa kaa waxaase ku noqosho mudan tilmaanta gaadiidka meerisadii uu ugu dambaysiiyey ee ahaa dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giito asaan heega ka gooyo galow buu u kacaayo hadduu wiilku garqaado gurguurtow lama gaaree awagaatamihi aad baad umahadsantahay idaaja dhegaystayaal soomaalidu waxay ku mahmahdaa erayna la kala oran og eebbana la kala bari og mahmahdaasi waxay mar walba ixusuusisaa allaha u naxariistee gabayaagii caanka ahaa ee la oran jiray cabdi iidaan faarax cabdi iidaan wuxuu ahaa raggaan diriqsane maansada tirinteeda hibada dhabta ah u lahaa wuxuu dhashay 1942-kii 1980-kiina hargeysa ayuu ku yeeshay wuxuu ka mid ahaa xilliyadii dambe tiirarkii xoogga lahaa ee maansada soomaalida cuskiinada u ahaa cabdi iidaan xer cilmi weligii ma noqon aqoonta diintana laguma cawri jirin ha yeeshee waxaan u haynaa tixo maanse diineed lagu magacaabi karo oo kuu fasiri kara sababta aan maansayahanada ugala maago inaan caamo ku sheego amaba aan ku tiriyo 1976-kii ayaa cabdi la xiray xukun dheer ayaa ka dul yeeray laba guu ku dhowaad kolkii uu qabiraa ayay kulmeen xabsigii uu ku jiray sarkaalkii taliyaha ka ahaa kaasoo ku yidhi cabdow in lagu cafiyaa la arkaaye madaxweynaha dalka arti codsi ah u qoro markaas baa waxa uu eebbe afkiisa ka keenay arti waxaan u qoranayaa ilaaha weyn ee awoodda kama dambaysta ahi ay isaga ku urursan tahay gabay uu arti ku magacaabay oo rabbi bari ah ayuu bilaabay kolkii uu sarkaalkii ka tegey gabay si aan laaxin lagu ogeyn uu ugu faahfaahiyey awoodaha magacyada iyo koosha uu eebba mudan yahay isaga oo la moodo magacyada iyo sifooyinkaawan wanaagsan inuu waayo badan baranayay guunayada diintana uu ugu xeraystay wuxuu rabbi bari cabdi ku yidhi ilaaha loo baahan yahay baahaninow boqorkayow heedhe ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedhe ilaahan xaq lagu beeninninow boqorkayow heedhe ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe ilaahii dunida baaraxa khalqayow boqorkayow heedhe ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe birtii culus allaha kala jabshow boqorkayow heedhe ilaaha ciidanki badan yahayow boqorkayow heedhe bini aadni waa meel sokee boqorkayow heedhe bismillaahi waa culustahe boqorkayow heedhe ilaahii dartii lagu baryayow boqorkayow heedhe ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedhe kolka bacadka yoolkiyo la tago balalqiyaamaa nin kastoo badraanihi kolkuu biidna tari waayo ilaaha xugunka keligii bogtow boqorkayow heedhe barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey barba meeluu geeyaba kolkuu kala boqool siiyey ilaahii laba u kala bayriyayow boqorkayow heedhe bidhaantii jirtaba kii arkow boqorkayow heedhe badwax mara biriga wax jiriyo buuradabadooda in bog leh iyo in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo bushimo nool allaha quudiyow boqorkayow heedhe biyo oday intuu iga khalqay iyo biliq yaroo dhiiga bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqeeyey barna aniga oon qabin
isagaan igu bukaysiinin ilaahay nolosha igu soo baxsow boqorka yowheede baabaxa addoon baan dhigtay boqorka yowheede boqolkaaga magacee midla baan baaqa maqashiina ilaahow xadhigga sahal iiga bixi ku baryootamaya buu yidhi maalintaa isbeddel xoog le ayaa dalkii ka dhacay. xukuumaddii cabdi u xiraa ee rayadka ahaa ayaa la afgembiyey. waxaa la soo gaaray 12 October 1996 maalintaa ayaa waxaa taladii la wareegay saraakiil xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsanayd, kuwaasoo markii ay guulaysteen ooda ka qaaday maxaabiis fara badan oo ayaankiisa uu cabdi iidan ku jiray. ha yeeshee laba guu kadib ayaa booliisku cabdi iyo rakaga haddana soo qabqabtay. ammaanka qaranka dembi ciqaabeed ku lug leh ayaa lagu soo eedeeyey. dabadeedna maxkamad baa waxay ku xukuntay xarig aan ka yareen kii uu dhowaanta cafiska kaga soo baxay, waxaana la geeyey isla xabsigii uu ku jiri jiray. muddo hadduu halkaa ku sugnaa ayuu xag tara kama dhammaatay. maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku tashaday inuu baxsado oo meesha iyo kareedka yaalba naftiisa ka samata bixiyo. goor aan indhuhu badnayn ayuu derbi dheer iska jiray, dhulka ayuu isbilqay. dabadeedna intuu kaca isyiri ayuu hinqabay masalug baaba baf ah oo wuu jaban yahay. taah iyo alal albaaxiyey wax yar kadibna askartii baa isaga oo kuududa halkiisii kusoo dul joogsatay. isbitaal baa loola cararay. inta lasoo kabay baa kubtiisii lagu soo celiyey. maalintaas bay saraakiishii xabsigu waxay guddoomiyeen cabdi in halis loo aqoonsado, inkasta oo jabnaana silsilad adag sariirtiisa lagula xiro. isaga oo xaaladda adag ku sugan ayaa maalintii dambe waxaa qolkii uu ku jiray ugu soo galay taliyihii teelka oo ku yidhi, cabdow waynu is ogeyn oo waataad berigii hore ilaah bariday ee uu xabsiga kaa saaray, maantana maxaad odhan? hadalkaa sarkaarka isaga oo la yaaban ayuu isla goobtii ku tiriyey taxdan gaaban asii macnaha weyn leh. wuxuu yidhi, wariyaha sarkaalow, waxaan odhan mar wax bixiye bini aadmi baa lagu maleeyaaye adigaan khasnadahaagu maran mahade buuxaaye adiguu kusoo magan galaa ruux madluunihiyo kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan tirin. maqribkay cadceeddu u dhacdo iyo muuqashada waaga madowga iyo iftiinka isbeddela maalinya habeenka munasirulqur-aan kow fadliga maxamed shaahiisa iyo magaca weynee cabsiga yaa makaansadaye haddana sacabadaydii madnaa meeshi soo dhigaye maantana allah ayowna furo kuu mataannahayb. raataasna baryadiisii kuma hungoobin malihiisiina kuma khasaarin. magaca weyn ee eebbe ee haddii lagu baryo aan lagu qadin ayuu cuskabay. saa'ilaah baa furtay oo xabsigii halhaleel uga saaray. haddaba mayaab bay leedahay haddii aan la yaabno sida qaarkood culimmo iyo caamo intay dadka ugu qaybiyaan ay indha adeygooda maanse yahanada caamada ugu daraan. dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaantu maanta halkaa aynoo joog. dhegeystayaal, buraanburku waa bad ka mid ah badaha maansada soomaaliga lagu tiriyo, wuxuuna gaar u yahay haweenka hal abuurnimada hibada loo siiyey. mar waa hees cayaareed sacab jaan iyo ku goosiba leh oo gabdhaha da'yarta ahi ay ku madadaashaan. mar kalena waa maanso hablaweyntu ay isugu halceliyaan oo ay ku kaftamaan haddii ay ka xumaataan ay ku caytamaan. waayadii hore alaaba waxaa buraanburka loo qaban jiray aroosyada, midihii lagu tirin jirayna waxay u badnaayeen ammaanta inanka iyo inanta madasha guurkooda la isugu yimid iyo weliba reeraha ay u kala dhasheen. waxay kaloo dumarkii hore buraanburro ka tirin jireen xisaalada ragga qaar, gaar ahaan dabeecadaha qorqodaha iyo godorlaha. buraanburku isaga oo u gaara ayay dumarku qaybaha kale ee maansadana ka qayb qaataan. qarnigii 19aad iyo kii 20aadba waxaa caan baxay haween soomaaliyeed oo gabay iyo geeraarba raggii la gabyaday kaga dheereeyey. magacyada weli la xusuusan yahay ama dhaxalkoodii maanso ay wax naga soo gaareen waxaa ka mid ah guntato dhaga karco, suuban hararla xaryan, iyo jamaal shaah cabdille oo ay sayid maxamed walaala ahaayeen. ragga qudhiisu inkastoo madal la isugu yimid uusan la soo joogsan, haddana tirinta buraanburka kama caagana. gabayaal la odhan jiray axmed busuf ayaa iska lahaa gobollada dhexe ee soomaaliya wixii buraanbur laga tiriyey tixda marahayga ugu caansan. waxay ahayd tix uu tiriyey haweenay u dhexday mar ay xafiiska qaaliga ka dacweysay, dabadeedna uu isagu garti ka helay. markii xafiiskii laga soo dareeray ayaa waxaa ku soo dhacday axmed busuf afadiisa inuu ku digto.
kolkaas buu uma gabyine wuxuu tiriyey sixdan buraanburka ee saaca noqotay wuxuu yidhi maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa xafiistegiddii muxuu kaa xayiray wanaag xurmo allaalehe muxuu xaasid kugu markaba hadduu waayo aroosyada uun ku ekaa buraanburku sidii hore kuma soo dhowaan waxaa ku soo korray ujeedooyin waaweyn oo la mid ah kuwa ay raggu gabayada kaga hadlaan maansada halgankii gobolnimada ee bartamaha qarnigii labaatanaad dalweynaha soomaalida ka soo shaac baxday ayay dumarkuna buraanburka kaga qayb qaateen madax bannaanidii kadibna waxay kaga hadleen siyaasadihii dalka ka jiray iyo dhammaan nolosha bulshada wax walba oo saameyn ku lahaa dumarkii buraanburka sidaa kor ugu soo qaaday una casriyeeyey way badnaayeen kuwooda ugu magaca dheerna waxaa ka mid ah laba haatanba nool oo la kala yidhaahdo xaliimo soofe iyo xaawo jibriil haddaba si aan buraanburka casrigaa u tusaalayna waxaa habboon bartamihii siddeetanadii qarnigii labaatanaad buraanbur ay xaawo jibriil fadhiistay inaan soo qaadano xaawo oo gabayga iyo buraanburku ay isugu mid yihiin waxay tixdeedan marisay mar ay nafteeda si kama dambays ah uga xidhiid furaysay caado ay muddada ka fuqi weyday caado lagu xanto bahda fanka iyo suugaantu inay ku falan tahay oo ah caadada cunista qaadka si qurux badan ayay inoogu tilmaamaysaa waayo aragnimada xanuunka leh ee qaadka iyo qayilaadda ay kala kulantay iyada oo weliba waayeelnimana ay ku soo korodhay sawir dhab ah ayay inaga siinaysaa qaar ka mid a heerarka qofka qayilaa uu maalin walba maro iyo dibindaabyada ay naftiisu ku qabto barqadii waa xaraarad iyo qalqaalin duhurkii ila caweysin dambe waa fadhi iyo qayilaad waa marqaan iyo qorshayaal qurux badan oo halka la fadhiyo aan dhaafsisnayn waa ballamo dadka iyo naftaba lala galo si aan mudac ka daabnayn gelin dambe waa hurdala-aan iyo isla sheekaysi waa beriga waa hanaansi iyo howlnacayb haddiiba gogasha laga toosana waa wahsi iyo cashi u baahan kolkii horeba cudurkii keenay in lagula tacaalo mahabeenka la waayaa waa dubaab iyo barow iyo muuqaallo filoon oo marar badan in la sheego aan dadka lagula dhicin waxay xaawa tidhi dooku waa beley damac jaad miyaa i galay kala dubaab badane miirow miyaan dalbaday majid markaan diirtay ma sagaal kalaan ku daray gowskii ma i daaray carabkiina ma i danqaday ma isku daba daaray sakareedka dabacasaah shaahi ma aan dayine biyihii miyaan daldalay sidaan diin ahay ma dhigay kaadidii qaliyaah hadal ma deeqsiiyey dalintii intii i fadhiday daakiraaddii sariirtii miyaan dul tegay nalkii maan demiyey oo daaqaddii ma xiray kulayl ma i daaray oo dhidid mayga dililiq yidhi mar isduuduubay marna daahi ma iska rogay anoon dad ila joogin keligay miyaan dacwiyey tinay duufsada ee hawshii miyaan dayacay anoo daandaana duhurkii miyaan ka kacay ma waxaan door biday naftaydii inaan ku dilo isugu daro da' iyo daal aan dantay ahayn oo daawo uga dhigo caleentaa daroogada mahmahdii ahayd ceel nin galay baa laga waraystaa inay run tahay hadda mashakibaa kaaga jira ila ma aha waa suugaanta qiraalka waxaa lagu magacaabo ee maansayahan ama qoraakii uu doona ha ahaadee uu qof suugaaneedku dadka kula wadaago waayo aragnimo uu soo maray oo xanuun ama macaan u lahayd isaga oo ka run sheegaya waxna aan qarsanayn dhegaystayaal barnaamijkeenii fanka iyo suugaantu maanta halkaa aynoo joog aad baad u mahadsanta axmed faarax cali idaja ayaan inala socodsiinayay waxaana uu ku saabsanaa buraanburka ah ay dumarku dabcan tiriyaan laakiin markay buraanburka noqoto kulleyba anigu qof buraanburta muumina buuxo qofka buraanbur ereyadeed ka culus yihiin oo ka halqabad wanaagsan maan arag inkasta ay yihiin qaadka iyaduo ka buraanburin waxay ka buraanburi jirtay guurka arrimaha la xidhiida ee marinka ahaato ama xaafad kale ha ahaatee ayay inta badan iyadu hore ka qadarsa kolka uu intuu wax u qabto ay ka joojsido ee markuu habsado ay dandarhooyinka waayaha iyo isaga ay isaga dhex baxdo kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo afartankii ilaa dabayaaqada kontonnadii waxaa dalweynaha soomaalida ka aroosnaa halgankii kululaa ee xisbigii s y l uu hogaaminayey halgankaa gobonimada lagu doonayay looma wada sinayn dadku leegaha u badnaadee iskusi halganka uma wada gelin rag baa halase u jiiray oo in badan xabsi ugu jiray rag baa horseed u ahaa oo diyaar u ahaa dhiiggoodu inuu
xornimada u daato. Rag baa horseed ahaa oo diyaar u ahaa dhiiggoodu inuu xornimada u daato, kagana dhabeeyey. Dumar baa ragga garab taagnaa oo halganka si siman ula waday ama kolkolka qaarkoodba bala dheereeyey. intoodii uu gumaysigu ku dhugtamay ka sokow, waxaa iyana jiray qaar jeelka ku umulay iyo si ay qadiyadda gobonimada ugu baritaaraan dahab iyo lacagba qaar muhiyadoodii suuqa dhigay. hawkarkii ay dadkaasi u bareereen baa calanka lagu helay ee hadiyad kuma uu imaan sida uu timacada gabayadiisa midkood ku sheegay. su-aashuse waxay tahay, gobonimadii kadib dadkaas intii dhimatay iyo intii halganka ka noolaatay ma la xaaleeyey oo midaha xornimadii ay dhaliyeen ma la darensiiyey? jawaabtu waa maya. aniguna iskama lihiye, waxay ka timid goobjoogii israel mikrofoonka iyo astaantaba u ahaa. allah u naxariistay, waa cali xuseen xirsi, gabayaagii xornimada iyo midnimada soomaalida. gabayaagii xisbiga oo uu ahaa kasakow wuxuu kaloo ka mid ahaa horseedkii howlaha adadag ee halista ah loo diri jiray, kii aan waana nasan ee dad badani daraaddii ay leegadaba ugu soo xirman jireen. cali wuxuu arkay gobonimadii kadib iyada oo raggii saray gumaysiga la safnaa ay baraareen, kuwii halganka ku soo murxayna ay dhanqalmeen. wuxuu arkay kuwii xaawataaka wax laga saarayay oo kuraastii xafiisada saaxiibadoodii tegay kala wareegay, iyo horseedkii oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. wuxuu arkay xubnaha leegada raggii xabsiyada ku dandarin jiray oo mirihii gobonimada dhuun dheer ku dhuuqaaya, iyo dumaradii dadaalkooda calanka lagu keenay oo mirgiyo xarga u eegi ay ka soo hareen. wuxuu arkay qabyaaladii oo baal dheer gashatay, waxna la isugu qaybinaayo, iyo ummaddii shalay isku duubnayd oo iniba ay dhinac u baxday. habeenkii dambe ayuu inta waxa u muuqday u adkaysan waayay naadigii xisbiga gabay iskala taagay, gabay qaybihiisii hore uu ku dulmaraayo taariikhda halgankii lasoo galay, gaar ahaan goobihii dhagaxtuur iyo ha noolaato ee xubnihii leegada iyo talyaani xamar ku dhex maray sannadihii 88-kii iyo 89-kii. si xanuun badan wuxuu ugu muujinayaa sida loo xooray halgamayaashii gobonimada soo hooyey iyo sida axdigii leega looga baxay, mabaadidii soomaali isu keentayna looga bayray. xirsi siiqe oo ay horseedka wada ahaayeen intuu ku halqabsaday ayuu tiriyey, gabaygan ay quusta iyo walbahaarku ku seensaaban yihiin aanna filaayo inuu 1962-kii ku beegan yahay. wuxuu yidhi, xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiirow, iyo xayskii onkoday wuxuuna taray xayawaanimo eh, xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooc. xaajada qallabcanay intay xamar ka qiiqayso ay beentu xoog leedahay xaasidnima joogto, aday xigee iqaad iyo intay xor ugu laabayso ninba xeer qabiilnimo, intuu xarig maleegaayo xaq ninkii lahaan jiray, intii laga xasaynaayo xarbigii dadaan gelin, intay kor waxambaarayso xaq waa lumaaye, jeeru ilaa xaaladda hagaato xayraanku caliyow, aduu kuu xanuun yahay. xoolaha sidoodii dadka oo loo xidxiranaayo xayraan adkaaday, iyo markii xerada loo ootay xaabada wuxuu nagu gurto oo nagu xagaaftaaba xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday xarakadu kolkay muuqatay ee la isu soo xoomay dagaalkii xumaa maalintii la isku xoor xooray xambaboorka hore, gaara waa xiise weyn tahay, kolse hadday xinin gaadho waxaa walay dumare. xurfad waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaayo qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhigan ee nimankii naftooda u xanimay laga xawaaray. xuquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo hawxi dheen sharafa bilada loo xantoobsho u ekaa lagu xusuustay. xisbigii kifaaxow, dadkiinii xoorina ee xaasii la arag, shalay waxaad u xusul duubteen ee idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigleeyi ha yeeshay dadkii lama xurmayn soo xafiilsanayd. talyaaniga ximaarkaa kuwii inagu xeelaayey xaasida madowiilashii lagu xaqiiqaayey ee doogashada loo xukumay baa xafiiselahee xalwadii waxaa cunay, kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnayd. xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday xayn waliba divisiyoon waxay ugu xifaalootay xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididka nooleeyey xumaantaa waxayna ugu jiqabay waa xaqiiradii iyo inaxamayay oo boobali inaga xayraan iyo xabiibnimada waagii hore iyo xarafkii aad sheegtay leegooy xisaab dib ugu noqo laisxasaladeeye haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeenib. cali xuseen allah u naxariistee maantaa waxaa u caddaatay kooxihii halgankii sol sida naf hurka ah uga soo qayb qaatay inaan abaalkoodii loo gudin in loo gudana aan lagu tashoonayn. waa marka aanu leenahay ummaddu
wadar ahaan ayay kolkol u bi'isaa abaalka ay ciidamadeedu gashadaan, taas oo haddii ay dhacdo laga yaabo dadka inta dan guud kabaha u ilataay inay yaraato. dhegeystayaal, barnaamijkii fankeeda suugaantu maanta halkaa haynoo joog. dhegeystayaal, hiddaha soomaalida markaa dib u madacsato ee aad suugaanteeda dhex muquurto, waxaad ogaanaysaa baryadu inay ka mid tahay dhaqamada aan la jeclayn. baryootanka badan qofka lagu bartaa haddii uu soo muuqdo waa laga naxaa, la kulankiisa waa laga warwareegaa, waayaha dambena wuxuu ku dambeeyaa waayeelka dhexdiisa ruuxaan laga tixgelin haddii aan laga yasinba. weliba waxay ugu daran tahay ruuxa baryootanka ku caanbaxaa kolka uu gabayaa noqdo. hadi iyo jeer, halabuurkii hore ee soomaaliyeed wuxuu ku dadaali jiray dhaqan ceebeed oo idil inuu ka fogaado, dhaqan ceebeedkaa oo baryada iyo hunguri xumadu ay ugu sii liiteen. maalinta lagu ogaado inuu fagaaro ka baryootamay ayuu indhaha dadka ka dhici jiray. gabayaaga sidaa ku tilmaanaada, xataa haddii madabka macan yihiin wax kasta uu tiliyo dhab looma dhegaysan jirin, si fududna waxaa ugu haatin jiray maansayahanada kale ee laga yaabo colaad maansa intay dhex marto inay isugu gabyaan. gabayaa la odhan jiray xasan shiid oo reer hobyool ahaa ayay taa oo kale intay ku dhacday kol dambe lagu haadsaday. wuxuu ka mid ahaa sadanadii hobyood ee reerkeena diid maansayahanadii daacadda u ahaa, wuxuuna ku caanbaxay geeraar habaar ah oo uu sayid maxamed ku kuhaamay, taasoo dartii naanaysta gabay aweyntii uu gadaalkii kula baxay. sida laga warhayo, daraawiish kolkii uu gumaysigu cagta mariyey ayaa qaybtii dambe ee 1920-nadii waxaa iyaguna sidii tusbax go-ay u daatay maamuladii magac ahaanta madaxa bannaanaa ee qoysaska soomaalidu ay ka kala talin jireen. xeeb iyo oogaba dalkii oo idili gumaysi caddaan iyo madowba leh ayuu u gacan galay. dabadeed bartamihii 1940-nadii goor lagu wado ayaa ismaaciil mire oo ka mid ahaa muqadimiintii daraawiisheed kuwii ugu magaca dheeraa wuxuu maqlay sarkaal saraakiil ingiriis ahi goob ay joogeen in gabay aweyntii loogu yeelay gabayo inuu ku maaweeliyo in la weydiistay, markuu dhammeeyeyna hoo aan sii hidnayn in halkii lagu guddoonsiiyey. ismaaciil oo madaxayga xasan shiid ugu ciilqabay sayidka iyo daraawiis dixihii uu ku maagi jiray ayay la noqotay inay habboon tahay dhacdadan inuu gabayaaga ugu halqabto. markaas buu gabiyey, wuxuu tiriyey tix ujeedooyin badan uu u xambaariyey, dhextaalna uu uga dhigay inaan garanayaan sheegay, taasoo uu ku daray tubic uu xasan shiil ugu talagalay aadna uu ugu weeraray. wuxuu ahaa inaad gabay aweyntoog lafaha gebi ka xoorayso oo aad galbee tegi adaan guuyo badan haysan, aad googo yariyo u xilan rada lasoo gooyey, aad gacaliyo u cuni calaal lagugu gaadaayo, aad dalashadaadii ku gadangelin waxaad quudan oo lagu gayeysiin wixii halacba loo geystay, aad ceeb la goroblayn inaan garanayaan sheeg. bulshadii raacatada ahayd ee soomaalida sidii ay baryadu ula fool xumayd iyo gabayaaga baryootama sidii uu uga magac beeli jiray waxay noo sii iftiimin kartaa bartamaha qarnigii 19-aad sheekadan lagu wado inay ku beegan tahay ee wariyayaashu ay inagu soo simeen. waxay dhex martay laba nin oo ilmaadeer ahaa degaankii ay ku noolaayeen iyo ka fog bana uu magacoodu dhab ugu faafay. labada midi waa gabayaagii caanka ahaa faarax xasan cali oo faarax afcad lagu naanaysi jiray. maansayahanadii qarnigii 19-aad raggii ugu mirahaya magaca weyne ayuu ka mid ahaa, gaar ahaanna waxaa loogu xusuustaa ujeedada nafti hafarka loo yaqaan ee isagu uu maansada soomaalida kusoo kordhiyey. wuxuu kaloo ahaa ammaanduule colwad badan oo kolba halkii geelal badan loogu sheego fardaha ku kiciya, eebbese wax kama dheebsan jirin oo siduu isba ka calaacalay geel iyo xoolo kale toonaya xeryihiisa kuma tarmi jirin. ninka kale waa gaasaan cabdilla cali, isna wuxuu ahaa hogaamiye la wada muuneeyo degaankooda raggii laga abaari jirayna ugu horreeyey. labada mid waliba wuxuu lahaa qoys iyo caruur wiilal iyo gabdhaba leh oo qaarkood ay barbaaro iyo inama ahaayeen. mar hore ayaa laba hablood oo gabayaagu dhalay gu'ya dayr isxigeen isla degaanka lagu guursaday, looma soo gola fadhiisan, lagamana soo doonin, lamana weydiisanay. labadaba inta lala baxay ayaa walaada lala raadsaday oo inta laga mehersaday lala aqalgala. tuul markay lahaayeen iyo markay tidcadeenba waa gabdhihiisii intii ay baarka filanayeen oo hantida badan ka filanayay, ha yeeshee wuu ku hungoobay. labadoodii midna yaro lagama siin, reerihii guursadayna kuma ay xiriirin. waxay ahayd arrin uu aada uga gami waayey, arrin ay go-casadeedu sina u dayn weeyey. afcad oo taasi ay ku taagan tahay ayaa goob sabaxa waxaa gola fardoodka ugu yimid nin ay qaraabo ahaayeen, kiibaa ku yidhi, faaraxow, ma xusuusataa ganacsatadii awruhu u rafaayeen ee gu saddexaad inta inoo yimid markay inaga ambabaxayeen? gaasaan cabdille gabadha weydiisan jiray. faarax oo duucda su-aashu ay ka daahan tahay ayaa yidhi, haa hoo, aad baan u xusuustaaye, maxaad ku keentay?
sale galab ayay nimankii soo noqdeen reer gacsaan ayay ku dul furteen waxayna gabadhii ka keeneen furda baxda u miirana oo yarad ah iyo weliba bundada dhar ah oo ay xeebaha ka soo rogeen sanratina ay ku soo rareen ninkii baa sidaa ugu waramay markaas baa faarax la galay uu murugooday wuxuu garan waayey waaba ilmaadeera isaga iyo gacsaan waxa kale ayaan badnaysiiyey haddana intuu isqabtay ayuu hooska iska afrolaystay wuxuuse ku tarsaday halhale inuu gacsaan ugu tago si uu uga soo helo xoolaha moodka iyo noolkaba isugu jira ee yaradka loogu keenay qaar ka mid a intuu usii socday ayuu tiri yatixay wax yaray naga soo gaarin oo in adeerkii gacshaan uu marku xusuusanayo sida uu isagu hadlihiisii labada ahaa ugu mala khasaaray mar kalena uu ugu soo jeedinayo dharka loo keenay inuu qayb ka siiyo haddii kale uu fardaha ku qabsan doono ama uu ka dhici doono iyo in iyaga hadhow loogu garnaqi doono xaajana ay sidaa ku dambayn doonto wuxuu yidhi ninkii inaa adeer doora lahaa digirsan weligiise dugaag bay iga cunay gabadha tii iiladda ahayde tii iiga dambaysana sharaa jiirlada u galaye dharka iiga door yaan farduhu daawo noo noqona gaasaan cabdille dhulkaa la wareegay dubka iyo dubaaqaba naxdin baa ku baahday walwalkiisuse kama dhalan dharka oo laga yaabo inuu qayb ka bixiyo ama fardaha oo ay suuragal tahay afcad inuu qaar ka booliyo wixii gelgeliyey gabayga uu maqlay unbuu ahaa dhabbu wuxuu uga naxay tixda soo gaadhay haddiiba waxa ka dhacdhacday haddii ay bulshadu la maqasho magaciis dambe inaan la qaadqaadi doonin wuxuu istusay inkastoo baryootan toosa aan lagu sheegi karin haddana tixdu sidaas kama ay foga marba haddii wax isii iyo gacmo warasho ay ka dhadhamayaan waayna adeerkii uu ku dhaato oo waa gabayaa bari iyo galbeed ay soomaalidu mahansadiisa u tabiso sidaa darteed gaashaan wuxuu goostay gabayaaga inuu waxna siiyo waxna u sheego ama uu axri ka xiro wuxuu ku yidhi dharka iyo fardahaba faaraxo waxbaan kaa siin ka hose waa inaad dhaar iigu martaa maanta dabadeed inaadan tilin doonin gabay baryootana iyo tixo aad wax ku doonayso hadalkaa gaashaan faarax wuu galaysta wuxuu ku jawaabay hawlaarsan iyo guddoon waxayna u eg tahay inuu kaga dhabeeyey maxaa yeelay wuxuu dhintay iyada oo gabayadiisa ay soomaalidu aada u tamadiso laguna wada jalbeerto dhegeystayaal barnaamijkeeni fanka iyo suugaantu maanta halkaa aynoo joog dhegeystayaal barnaamijkeenii hore sidaan ku soo sheegnay soomaalidu hidde ahaan baryada ma jecda ruuxii lagu bartana waa lagu naxaa iyada oo aan cidna loogu dulqaadan ayay haddana maanta yahanada ugu sii daran tahay uguna waxyeelo badan tahay af iyo murtiba meel ha dhigtee baryootanku wuxuu hal abuurka gayeysiiyaa in tixihiisa laga sii jeesto oo aan maan iyo maskax furan toona lagu dhegaysan qofka ugu roon ayaa wuxuu ku hiifaa inkaarqabuhu waa gabi og yahay ee baryootan baa tixihiisa ku jira haddaba marba haddii ay baryadu bulshadu darrowdo hal abuurkuna uu sidaa ugu maamuus jabo waxaa iska cad ujeed ahaan maansada caynkaasi inay suugaanta soomaalida aada ugu yar tahay dhabtii inta laga yaqaanay dhowrkama badna malahaygana sababaha ee dhowrkaas ku dhowdo inaugu dhex saafi waayeen midda ugu weynay waa wareeyayaasha oo isku celi jiray kana haween jiray maanse lagu baryootanaayo intay qaybaan inay faaca dambe usoo tabiyaan runtiina bulshadii hore qofkeedna ma jeclayn inuu dadka u sheego tixo baryootana oo aabihii ama awoogii uu tiriyey haddiiba uu wareeyaal kale ka maqlayna kuma farxi jirin sidaas ahayeen ayaa haddana waa yaabay waxaana soo gaadhay tix gabaya oo baryootankii ugu darraa xambaarsan ishaalmaansiinta wareeyaasha waa tix ka nabad gashay bulshadii lagu dhex tiriyeyna waa tix aanay sida kuwa la jaadka ah isaga dhagatagin maansiyaankii tiriyey qudhiisu waa tix aanu quursi ku mudan oo aan lagu hiisan laguna haaraamin maxaase talo ugu wacan dib baynu taa ka ogaane warhorta sheekada ay ku timid aan idin mariyo waxay dhacday xilliyadii ay soomaalidu ahayd raacatada dhabta ah ee aanay magaalooyinka yeelan noloshoodu xilliyadii ay ku dhisnayd xoolihii ay dhaqan jireen oo iyagana uu jiritaankooda ku xirdaa baad iyo biyo dhulka la joogaa kolba wixii uu u hidin karo waayaha degaankooda ayaa baray afar nuur oo sida badan labana uu roobku da-o labana ay diraacay yihiin ama jiiraallo buga iyo dayrta balliyada ayaa u buuxsana markaas bay dad iyo duunyada waxay ku naaloodaan meeshii godanba xareedda waran goortay gursadaan oo xagaa ama jiiraad la hirdiyana laasaha iyo ceelasha jabiska ah ayay xoolahana u aroorsadaan doonka iyo maatada xeryihii ku hareena uga soo dhaansadaan guud ahaan deegaanka xoolo raacatadu waa oomane cimiladiisu ay kulushahay sidaa darteedna kol walba baahida biyuhu waa joogto jiiraad mugay tahay ayayna ugu daran tahay markaas oo kale waxaa kala fogaada halka ay ceesha ku taal iyo berimada ay xooluhu ku barbixi karaan ee daaqa wanaagsan ee ku hara awgii loo eexaysto
waa xilli dhib badan si xalladana waxaa uga soo joogi kara uun kolba ciidan ku filan iyo gaadiid xoog le qoyskii haysta. Haddaba sheekadan gabayga baryootanka ahi uu waariyey waxay ka dhacday degaamada hababka looga noolaa midkood, waxayna dhex martay laba qoys oo labaduba xoolo raacatada soomaalida ku abtirsanayay isla markaasna intii muddo ahba xidid ahaa. mid ahaan labada qoys barbaar u dhashay ayaa qoyska kale gabar ka doonay, gabadheedna waa la siiyey waana loo dhisay kadib markuu bixiyey xoolo iyo xarago kalaba wixii yarad ahaa ee lagu heshiiyey. waayaday dambe markii la isasii bartayna wuxuu noqday nin la mahadiyey oo u xilqaba gabadha aabaheed, hooyadeed iyo dhammaan xigta iyo xigaalo wixii ay iyaga hilba ahaayeen. weliba wuxuu si gaara ugu roonaa nin seedigiis ah oo saboolnimo iyo xaas weyn la isugu daray. seedigiisa oo gabayaa ah ayaa u tegi jiray xilliyada kulkulul ee nacsiga xooluhu ay ka xumaadaan, dhaaxuu kala soo noqday geel maal ah ama ari siisma ah oo tuyaalada ku dhaafay. wax sidaas la ahaadaba gabadha ninkii qabay ayaa waa dambe si alla u timid. nin wanaagsan buu ahaayee waa loo wada baroortay oo la wada tebay, waxaase ugu daraa afadii da-da yareed ee uu ka geeriyooday, labadii wiil ee ay u dhashay iyo gabayaagii u seediga ahaa ee tabantaabada gaarka ah ku qabay. gabadheedna kulkuu dhowr bilood mootanaa ayaa mid kale oo ay walaalo ahaayeen qoyskiisa oo dhex fadhiistay, iyada oo ay dantiisu tahay gabadhii shalayta dumaasida u ahay inuu dumaalo, sidaasna uu ku buuxiyo halkii uu walaalkii baneeyey. waa siduu xeerku ahaayee looma diidin, waa la siiyey waana loo meheriyey isaga oo aan yarad la weydiisan isaguna aanu ku yaboorin. lase ogaayo dadku iyaga oo walaalaa ayay haddana waayada dambe kala ansi duwanaadaan, iyaga oo uur hooyo ka soo wada baxay ayay kala dabeecad noqdaan. ninkii gabadha ka geeriyooday haddii wanaag lagu bartay lana wada jeclaa, walaalkiisii dumaalaysina ula mid ma ahayn, wuxuu noqday nin aan dan iyo heelo ka yeelan sodog sodoh iyo seeditoona dadka kalena aanay uga soconayn. in yar mooye iyada oo aan bulsho weyntu sidaa u wada ogaan ayaa xoolo raacatadii deegaanka waxaa soo food saartay abaar kulul oo dad iyo duunyada loo baqay. xilliga sidaas iyadoo lagu jiro ayaa gabayaagii seedigana ahaa dhibaato weyn la soo gudboonaa, waxaa ka baktiyey gaadiidka uu caruurta u dhaansan jiray, markaasbay biyo ceel u beeleen. saa qoyskiisii iyo haraad baa mataanoobay, tol iyo qaraabo wixii ay degaan walaagka ahaayeen ayuu wada holiyey. waxa gacanaa markii u fidin waayeenna waxaa ku soo dhacay reerkii ay walaashii caruurta u lahayd iyo dhowaanta ninkii dumaaday ay xidideen. reerkaas oo in wax uga go-i karaan uu ku malaynayay ayuu usoo dhacaaday. dantiisu waxay ahayd awr uu dhaansado inuu ka soo eriyoodo qaalin uu abaarta kaga soo duugo doonka iyo maatadana uu ku badbaadsado. ha yeeshee habeenku u hoyayba waa loo dayriyey, haddiiba wuxuu ogaaday reerku kii uu yaqiinay inaanu ahayn. waxaa u caddaatay ninka gabadha dumaalay kii ka dhintay inuu si walba uga duwan yahay, si walba wax u tusaalay, si walbana ugu cabay waxbase kaga heli waa. marbuuba u maleeyey inuu soo halaabay oo qofkan uu la hadlayaa aanu ahayn kii uu awrka usoo doontay ee ay walaashii u dhexday. candhuuf buu dib u liqay, naabaha ka dhigay wax xididin ah markuu ku adku waayey. kolkaasuu malaha isi yidhi tiraabkii waa kan oo ku tixintixi waaye, bal xagga maansada ula bayda oo gabay wax ugu sheeg. suu wuxuu tiriyey gabay baryootana oo uu ku garnaqsanaayo ninkana inayo sababaha ay tahay inuu awrka ku siiyo. hor iyo horaanba wuxuu u sheegayaa oo mashooraha uu reerkii kaga yimid iyo oonka ba-an ee uu ku haystay. wuxuu xusuusinayaa walaalkiisa geeriyooday kaakuladii uu ku qabi jiray iyo sidiisii oo kale inuu isagana ka filanaayo. haddana wuxuu dareensiinayaa dantiisu qaalin uun inay tahay aanay ahayn fardo iyo wax uu nin weyne u baryootamo nin weynena markaas buu ku beedbelcusanayaa gabadha iyo wiilasha labada ah ee ay haysato, isaguna uu adeerka u yahay. wuxuu ka digayaa haddii awrka la siin waayo go-casho aan harin inay wiilasha ku reebi doonto, weligoodna ay uurka ku hayn doonaan sida abtigood loo galay iyo maalin maalmaha ka mida sida reerkooda loogu hungeysiiyey. meel kale wuxuu ugu ballan qaadayaa muraadkiisa hadduu helo weligiis iyo allihii inuu u dacayn doono gabadhuna ay u dhali doonto wiilal kale oo kuwii hore la mid ah, kuwa oo aan dhalanba uu tixda ugu magac bixinaayo. wuxuu yidhi ogu degaa reerkayagu qaraxda jiilaale waa nimanan oo mana ka tegin abadan xaawaadi agtoodaan haraad ugu dhintay awr hadla isiiyo. adduun badan nimaan uga bartay yaad ehel wadaagtaane adigaa ifkii kaga haray ee awr hadla isiiyo. waxaa lagu adkaystaa shangiyo ubaxalaalayse afku nirig hadduu igaga dhacay awr hadla isiiyo. agoontii walaalkaa ka tegay ha uur ku taallayne abtigood la qadi waa xuntee awr hadla isiiyo. inay inama badan kuu dhasho oo aadan iyo nuur leh
ibraahim iyo ciise oo kale aad ka abdanaysaaye ifka intaan ku noolahay ducaan kula ag joogaaye aabbaageedana lagu dhargiyey awr ha la isiiyo abtir siinaday waa raggu ubaxu saaraaye adiguna irdaha samatar iyo oodantaa tahay oo raggoobaa adduunka rabutee awr ha la isiiyo malahayga wuxuu ahaa gabayaaga keliya ee inta maase ku baryootamay loogu dulqaatay welibana loogu garaabay sababtuna sida ila tahay waa ninkii lagu baryay sidii uu kaga jawaabay wareeyayaashu waxay noo soo tabiyeen gabadha ninkii qabay tixdaasi inaba inaanay dhaqaajin awrkiina uu saydigii kaga xisay waxaa hubaala haddii gabayaaga neefka lasoo siin lahaa inuu bulshada ku dhex ceeboobi lahaa in la cambaarayn lahaa oo maansada baryootanka uu yasid ku mudan lahaa ha yeeshee wixii la odhan lahaaba waxaa loo wareejiyey ninkii uu sidaa u baryay ninkii walaashii qabay dabcaarkii qaalinku la weynaaday ninkii inta gabayga si walba loogu baryay ku soo loodsami waayey waxay sheekadan ku soo gabagabayn jireen gabayaagu markii uu noqday tixdiisina la maqlay in la xooleeyey oo reerkii uu ka dhashay ay awr iyo geelba inta u qaaraameen barqa ay xeryaha u buuxiyeen masaajidiisii soo qadiyey ayay ku xumaynayeen umale dhegeystayaal barnaamijkeenii fanka iyo suugaantu maantana halkaa haynoo joogo dhegeystayaal taariikhda dhow ee soomaalida dadka la socdaa siday u warhayaan sannadihii hore ee dagaalkii labaad ee dunidu intii uu socday jiddi dhulka soomaalida ee geeska afrika waatu u gacan galay ingiriiska marka laga reebo jabuuti oo horey loogu yaqiin xeebta soomaaliyeed ee faransiiska 1914kii afrikada bari markii ciidamadii talyaaniga lagu jabiyey ayaa waxaa halkaa laga dhisay maamul ciidan oo loo bixiyey british military administration oo la macno ah maamul askareedkii ingiriiska kaasoo soomaalidana la wada hoos keenay wuxuu ahaa xilli ay dunidu wada arkaysay oo dagaalkii dowladaha yurub ka dhex aloosnaa uu salfaday dadyow badan oo qorshihiisii hore iyo maamulkiisii dambaba aan lug iyo gacantoona ku lahayn waxay ahaayeen dadyowgii la gumaysan jiray oo inta askar laga dhigay xisaab la-aan ugu hoobtay goobihii dagaalada ee yurub ka sakow afrika iyo aasiyana ka socday iyadoo ay weli colaadii aloosan tahay ayaa waxaa baraarugay in badan oo ka tirsan ummadihii la haystay ee hurdada dheer ku jiray hindiya ilaa masar galbeedka ilaa bariga afrika dadyowgii muddada dheer la gumaysanayay ayaa gelgishay qareennadii gobonimada iyo waxyaqaankii dunida saddexaad ayaa fariimaha isu diray waxaa la isugu baaqay ummad waliba inay dow u leedahay cidda gumaysiga ku haysata inay ka xorowdo soomaaliduna waxay ugu horreysay ummadihii uu dareenkaasi sida deg deg ah ugu dhex fiday ee haddana wax ku qabsaday dareenkaasi madax banaani doonka ayaa horseeday bishii may 1943kii 13 dhallinyaro ah oo kala qolo iyo kala dagaanba ahaa asii isku mabda ahaayey inay tashi ku kulmaan abuuraanna urur siyaasadeed casri ah dhulka soomaalida kii ugu horreeyey waa ururkii markii dambe magaca s y l amaba leego taariikhda ku galay mabaadi'da howlgalkiisana ay ugu waaweynaayeen horeynta iyo midaynta soomaalida geeska afrika ku kala fidirsan iyo qorista af soomaaliga waxay ahayd mabaadi'dii ay ugu suura gashay inuu ku dhaato taageerada aan kala dhantaalayn ee dadweynaha muddo 20 sano ku dhow taasoo ku timid waxbaridii siyaasadeed ee dadka taageera ay siin jireen iyo heshiisyadii walaaltooyo ee ay dhex dhigi jireen soomaalidii kolba ay dagaaladu ka dhex qarxi jireen haddaba waxaan shaki ku timin ururka sidaa la isaga daba shubay inuu lahaa xogag la ol ah waa run waxaana ugu daraa talyaani oo markuu ingiriisku koonfurta ka qabsaday dagaalkii hadduu dhammaaday u halganaayay inuu ku soo noqdo siduu u gumaysan jirayna uu mar labaad u gumaysto leegada iyo dadkii ay horkacaysay arrintaa gaashaanka ayay ku dhufteen waxaana u silcay wadaniyiin door ahaa una saxriiray gabayaaqadii 40-nadii qarnigii hore ayay ugu darayd markaasoo ay dhaceen goobihii waaweynaa ee dhagax tuuriya ha noolaata la baxay mar walbana xoogagii gobonimo oo jirirka ee ay leegadu hogaaminaysay cadaadiska lagama dayin ilaa 1960kii korkii uu dalku xoroobay haddaba isgabihii 1994kii iyo 1950kii ayaa waxaa dagaalamay dhowr qolo oo iniba ay isku tal sheeganaysay gobolka mudugna wada degi jirtay goobo aada loogu leeday iyo colaado lagu kala irdhoobay ayaa geyigii nabad uga dhaartay waxaana ugu ba'nayd goobtii dibbira taariikhda ku gashay durbadiiba madaxda laantii uu xisbigu gaalkacyo ku lahaa ayaa arrintii isu taagtay kuwaasoo dadaal dheeraada kadib ku guulaystay qolyihii diraray inay isugu keenaan geed ay ku wada hadlaan waxaa xigay heshiis guud oo lagu nabday iyo colaadii tororka kala dishay oo laga sokeeyoobay waxay noqotay guul siyaasadeed oo xisbiga usoo horeetay iyo
isla markaa tallaabaha ku reebtay soomaali iyo shisheeyada wixii colka la ahaa. Dadkuse kolba wacadkii la dhaysa kuma wada qancee. Waxaa jiray dhinacyadii la heshiisiiyey mid ahaanta ka mid ahaa oo ka samrida adeero iyo walaalo dagaaladii dhacay lagaga diray. Habeenkii dambe ayay dhalinyaro caraysan oo ardoonihi istaabatay oo oday iyo waxgaradkaa toona iyaga oo aan la tashan halaboqad oo gaalkacyo agteeda ah waxay ku gowraceen laba nin oo u dhashay qoladii ay colaaddu ka dhexeen jirtay. ha yeeshee dafaatii ka horreysay ay madaxdii xisbigu wacadka u kala qaaday. leegaduba ha ugu daraatay waxay ahayd dhacdo wixii sanaha jeclaa oo ideedii ay ka gurteen. waxay ku soo beegantay xilli ay madaxdii xisbigu ku doodayeen gobonimo buuxda inay soomaalidu hesho. waa xilligii halgamaagii weynaa allahu naxariistay cabdullaahi ciise maxamuud qaramada midoobay loo diray ee bulshada caalamka ay ka dhaadhicinayeen dad iyo dal madax banaani mudan inay yihiin isna maamuli karayaan. dacwigaas waxa inay buuriyaan ku howlanaa talyaaniga iyo soomaalidii rajaalka ahayd. daliilna waxay ka dhigan jireen colaadihii toltorka ku salaysnaa ee kolba meel ka qarxi jiray. sidaa darteed dhacdadaas oo kale leegada way u darayd waxayse u roonayd mabaadiidii ay hirgelinayeen kooxihii kasoo horjeeday. si kastaba ha ahaatee labadii nin markii in la dilay la maqlay ayaa waxaa geliyey maansayahan kooxdii ama kooxihii leegada ka dhanka ahaa ku jiray, kaasoo malaha istusay dhacdadaasi inay magaca xisbiga aada u waxyeelayn karayso isaguna inuu ku digtaa ay u bannaan tahay. waxay ahayd madaxdii leegada tix uu dareen xumir ka galay. burburka heshiiskaba iyada ayaa uga daray. maalintaas bay u yeedheen gabayaa mintiska xisbiga ka mid ahaa lana odhan jiray guune bootaan geedi yaryare. waxaa la weydiistay inuu tiriyo gabay gabaygaaska dhan ah uuna ku muujinayo hoogga iyo ba-a dagaalada toltolka ummadda ugu sugan iyo guud ahaan dadaalka madax bannaanida loogu xusuul duubayo sida ay u wiiqi karayaan. habeen axadaad oo ka mid a habeenadii ay leegadu dalweynaha habeen axadaad oo ka mid a habeenadii ay leegadu dadweynaha taageersan waxbari jirtay una warami jirtay ayaa naadigii xisbiga ee gaalkacyo wuxuu guuna bootaan ka mariyey gabaygii loogu bogayay halkuu dhagiisu ahaa isagu lama ogaanin. wuxuu yidhi aqligeeda soomaalida eedda weligeede iyadoo arkaysay disaa aabihii dhalaya uma xaawo iyo aadan bay ku ismanaayeene goostii jannada loo amray iyo ubaxa laacayay ikhtilaafka waatay dhigeen odayadeen yidhi. maantana amuur baa dhacdiga amara waaweyne nimanbaa ibliis duufsaday oo oodda loo hogeeya idil iyo wataa laysku jabay idilkii daaroodee dabka ololi iyo qaacu waa aqalladoodii. onkod iyo hillaacya waxaa aadan lala waayay abaartiya waxay noogu wacan oonka nagu raagay waxa eber ka dhigay xoolihii ariga geediiba waa uquubadan geysanay iyo aadigii dhacay. nin waliba u aar buu isyiday inaa adeerkaaye la ilow ilaah iyo wadkii uunka layn jiray ee kol haddaan armaatiga dhixiyo aala tuman weynay oon abad kufteen wada nahaan kara adkaan weynay itaaliya inaan xoog la arag sow lama ogaanin. abid caalinkood reerihii la ibtidaynaayo ilaahay wuxuu necab yahay ku isticmaalaane kol haddaan islaamka iyo kufriga kala aqoon weynay oo axadba axadkii uu rabay eega kala gooyey aafaa samaawiga dhici sow lama ogaanin. adduunyadu kabtii ay fadhiday laga ogaado wiicin iyo walaabaa ku haray oogadii mudugay aftintii la waa iyo naqii udugu saaraaye iriiska iyo dooxada kolkii uudka laga laysto afka gowrali iyo ceelcad iyo kax iyo iidoole inaan qolana urur daaqahayn sow lama ogaanin. afudhuublaynta iyo weerarkii aydan lala joogay ilaaladii iyo duulaamadii la ololeynaayey aroorkii socdiyo dhaamankii layska agan gooyey inaan aayatiin laga helayn sow lama ogaanin. ardaayada cidloodiya guryaha laga agoontoobay naagaha sayidu caddahay iyo dumarka ooyaaya ogeybkii la laayay iyo kuwii uurka laga dooxay nimankii ableeyada sitiyo eebada iyo seefta aakhiro inay taga hayaan sow lama ilaawin. maantaan idlaanayna waa iidda gaalada ee nimanba ayaantii dibira eegta weligoodee ukdheere iyo tii bay hayeen toban aqooloodee wallaaha waxaa inagu dhacay awl ka dheeleeyeyne aagaan ka soo kala go-dayna waynaga ilaahe alif iyo bar baa naga dhintay ee sow lama ogaanin. waxba arartuya ila durkina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursado layskuna ahaayo idilkeedba soomaali waa uliya diirkeedii allihiin hadduu alla yahay aayar kala jooga istantiibadan xidhannay iyo dhaartina adkeeya haddaydnaan edab darada iyo fidnada idinku daynaynin cabdullaahi oo uuna jira yaan lagu abaarin istiqlaalka noo soo baxayna dirista yuu eersan afligaad ku dhalateenna yaan laydinku addoonsan. dhegeystayaal gabaygii guuna bootaan waa kaa mahad.